لجيشتي بقولة دولار أسكاري قبله وقاد لها ركبا كغدستي هرم غريا أنت دل كدافن بيت تركيا نبي بريس كمان لو غريا دادير بتركيا كلي ها بركاسو كلي ياي محمد أبي بعد وسومن لارا ورماني قاعد ويا مساعدك حولا كاغا حولا أمتا تركيا فوق يا كغدستي بعد ويا هو إنمي لعكت الكاميرات أنا وكرنيا لعكت أنا سيف عمر ويا أسكاري كستو سومن لنا جوجا وحسني كرنا شاب بقول دولار يدون هل دولار ميزانية ده أطرس كميزانية ده سنة كلام هذا كنا فريلا واتن أنا كسو بيري ما شاب بقول دولار سكرنا ما هينا مصير كاغي يدون هذا دعوة ده خلنا قطو وينا ترى هذا مركو محمد حمين يو وارد حمين ساكت جو ميا ذرك ترى إني تي تكتينا أبي بوا بينا لا مرة بوشة كتني تحيت حولا هذي كلام مركو بروفسور كده ورطي إن أصوه بيسابين oo maxamed abi premier baa ku deyntan mukule mise been buu idin sheegay oo marka daba noqotan inta soo istaagtaan tiradaan beenaalaatay khaayina premier baa lacagta kuma maahin kuwa waxa jiraada ma taqanan waa kuwa wax qarsanaya khaayiminta ee wax la iswaydiye diidan waa kuwa inay dadku xisaabtamaan diidaya waa kuwa diidaya in umada loo adeego waa kuwa diidaya in cadaaladu umada lagu dhaqo diidaya maanta anu waxaan aaminsanahay somaliland in qofka tooda laga waayay laha shan sanado هدي قف دا عدا ورنا ان حدين او توغي توغاين او قبصدو ان قفكا تودا لو ويلها قفكا دولتا حكومة يو قفكا سلطانك لابدوبا وا وكيلا شعبويا هدي لابدوبا اي ما دركت سيدي صحضا هيد اي ما دركت عدالتا هيد عقلقا هيد دادكو قوة ديگان ما دعا يم حالا ينادا وحش تيدا لا ينادا ان بلشاك استي اعصاص بيلا ده اما ريجا كشاك أما مذهب كشك أما قبيل كشك و وأنو كم يدون بلشدة وأنو جداس دولة كستود دنيا كتير تانا خاصة كود سنتها ما قاعد يلعب فيه لكن هل شيء أو ما أنت أنا سلك جرنا لنا أي بانينا كسلك جروي وحوي وار إنه بكل دوان أنا عيل كين بيها وده قاعد سن إنه بكل دوان وحي حقا أمر خاطيا يا عدالة إلهي بلا سيدي سوفولي إلهي محول آية القرآن اللي قدو الأخرية شيخ مركز حكومة إسان عدالتك حكومة حدي محمد أبيب وشاش من قدو محكمة الدقبة دي بور مفردية وعبد القادر أبيب يحسن لي كيانو الله وضو أولا الكي قردر يون دكتو قليو ما داعي كل صوني ما داعي سا عدالت ما داعي سا ويجعلان إسان مركز لاجي ولا الكي يضال لنانو هيليو وهي هبار إسان وهي نع إسان وهي في إسان قضبو بروفيسور شيغي وامبيشي سوماليلاند توميسو انيغانا مبادي دانا امسني كميدا عمر بن الخطاب حاسبوا انفسكم قبل ان تحاسبوا بشركو هدي ان ليس كغه دبا تگين مسؤوليه وخي قفكه لو ديبي وا شقويك عمر ما انت وخا لو دو فرستا رضي الله عنه ليدرشيب كاديو دمركي درسيسو وا قفكه او مودن اي ما انت لقاتو عمر وخا كلا موسمين وانيكا اس اسي وخا لره اوفسايد كدبا تكا وخا لره نيكا اساسي وي وانيكا ابو هريره اودوكتين احاديثه اوو بدر رسولك كسو وري او انتو شامو ديباي ايو يرا عداد لبا نيفو بقلو وتنا سغال بين نوقدان ما تون بين نوقدين اوس او ييره اروحو لا ابو هريره دوال عداد باقلاد غينو ترمينه خولا كلا دونت ابو هريره وخر يا عمر ما عنين باي واد عنتو يوري ما خي كو حداد بقلاغو سو باتن والعدات مكاسر ورشامو اي جب اي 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 لبو بمرانو دجله يفرات مران بادي جيسي عملدي ما يبوري خولان مركي او باادو كو واي او كا قاداي لبا سنادود و عمر ديبو باادي لبا سنه كبعدي بو اوغاداي انو ابو هريره خول احدين و خوري خلكينا وا كو علنيا خولين او كو علنيا ابو هريره و كا دارتو خوري عمرو هدي كتبت غاغي بعداد يالكا غاداي دب دب خيل كو قبن مايو ما انت انت توق ديرنا ويدين ماينو و روحي لغو ديبا كيت جيسي كاسين أبي هريرة دب سعود سو ما لدو إن أن إمكا دعال باك دعال كسر تدبات السنوات بيس يستن إسرائيل يو محل هذا يو فلسطيني تو إلما ذي الريال إن إنه هذا هو دوم بيرنو أو إنه حمان توم بيرنو أو إنه حق دوم بيرنو هل كي يرى سول ينت سو ما لنا تدك كين جن وربو دعال إسخلاف دعوالك ما أنت إسرائيل يو فلسطين تدك كي بس نافسدين محبستي innagana innamadeen in labadan magaalo laas aanood iyo burac kala joogay baan isku geyn kar laanay oo xitaa oo kar laanay war ku weynno caruurtooda la casheeyeen anaga ku yaalka joogayna caruurtooda la casheeyeen aan is dhaafsano
horta aqliga duudu inaga horeysa waa ka xasan sheekh muumi waa kii laa buugii maxamed salaam baa ku xasuustay buugii wuxuu yidhi maroodigu hiridadu hilimadu ka hil uu ka arooru saaladiisa ku aslaa sagaaraduna awaarahay qodaayoy saaladeeda ku aasta aqligii wanaagsani itaal inuu ka rooy yahay baleego baleego u fiirsaday dadka maanta doodka tolnaya caqli male annaga dhibaatada meesha aan nagu haysato wadyaabaysa nin baad weydiinaysaa waxaad weydiinaysaa waxaad very simple imise xarumo qaxooti imise xarumo barakacyaal baa soomaaliland ka jiraan weydiiye guddoomiyahayda barakacyaasha waa dhegaysatay soo ma ma garanayuu guuri qaar baa igu caayola inaabi waa nin waalan uu degdegayaa oo ninkan gebigiisaba barakacyaasha u dirsaday hadduunay odhan karin waa 11 ama 12 maxaa weydiiyaa xildhibaan kaloo garab fadhiya baa weydiiyey barjadkaaga heerka caynkaasa maxaad ku isticmaashay hay weydiin buu yidhi yaa layta qowmi yaclamuun kuwaa kuwii ka waaweynaana way ka sarreeyaan nin baa su-aal baa la weydiiyo nin baa wareysanaya xasan xasan galeyn baa weysta gurigan baad dhisatay 2 sano baad baad fadhido ilaa siyaasiyiinta way ku xanaaqi jireen markaa way ku xanaaqan xidhan maxaa arrimahayga gaarkaa ku geliya adiga bay weydiiyeen mogta arrimahaas waa arrimo breefada siday breefada yihiin waa xoolihi ummaddee markaasaa ku yidhi inaad eraankan ka keenana waa sida baankaasaa ka qaatay shacabka oo dhanna ha tago ha soo hubiyeen baan idhi miyaad aragteen cidintay tagtay in abiib waa beenaala ma runbu sheegi tiri taxid xoolaha idinkaale markuu brofesorku ile waa ruti inaad soo hubisaan been oo maxamed abiib premier baa ku dayntan ma kule mise been buu idin sheegay oo marka dambe noqotaan intaa soo istaagtaan tiraadaan beenaalaa tahay khaayina premier baa lacagtaa kuma amaahin amaa tiraadaan waa arrin wanaagsan baa too runbaad sheegto lacagtaa baankaad ka amaata dadkan inta mas-uuliyadda la isweydiinayo ee la odhanayo waraalkeed mas-uuliyaddii marisa cumar wuxuu gaadhay inuu idhaahdo albaabkaaga ma xidhi kartid albaabkaaga ma xidhi kartid wuu furnaa meeshaa dadka ku qaabilaysaa markii ay dee muslimiintii bateen ee magaalooyinku bateen masaajidkii ma shaqaynayo waxa loo baahanaya nidaam qof dadka ku nidaamiyo samayso laakiin albaab ma yeelan karuu waxa weeyaan dadka dadka u adeegayaa hadduu qofku garto in mas-uuliyaddan la weydiin doono mas-uuliyaddan waxay ka bilaabataa qofku inuu uu garanayo in la weydiin doono waa inuu garanayo waxaan hadduu xumaado maanta somaliland soomaalidu dowladdii soomaalidu waxay duntay iyadoo laba qolays haysaystaan oo midi leeyahay dowladdii oo dadka jiidhaysa oo baabiinaysa oo xumaynaysa oo laynaysu midi lahaa kacaanku lama hor istaagi karo kacaanku wuu saxsan yahay kacaanku lagamar dambeeya waa laga horeeya lagamada kii dagaalamay eba ee diiday maalinta iyo kii difaacaya labadooduba qaxootiga xaradheere isugu tegeen yaa badbaaday yaa badbaaday midna ma badbaadin labadaa midin ahayn baa jiray oon isagu ka dagaalamayeen ahayn ka difaacayeen ahayn oo bartanka joogo daawado ahaa waana nambarka ugu badan bulshada waana nambarka ugu badan khasaaraha ugu badani uu ku dhaco maaha inaad masiirkaaga iyo dantaada daawado ka noqoto waa inaad tidhaahdo markuu maxamed abi xumaynayo waarood xumaynaysaa ka jog gacanta ka qabato man ra'a minkum munkaran falyuqayir biyadihi faman lam yastatic fa bilisaani dee hadaloo naadiq baa tahoo bashar baa tahee hadaloo diid oo sistamka aad u hadli karto u diid maanta aalad baa wada haysataan haddii waxyaabo yaroo hoose oo maynar oo qabiil iyo waxyaabo iyo nin xoolo xadi la taabto dhammaan habeenka waa lagu ururaya laakiin markuu nin xafiis dhan iyo hanti dhan ama ciidan dhan oo foodhi beersad lagu bixinayo uu nin baabiiyey cid kaadla samiya aragteen marka brofesorka cusi cid kaadla samiya aragteen ma jirto lacagtii halkay martay anu waan garanayaa lacagtaana si fiican baan u hayaa askari kastoo soomaaliland jooga waxaan siin karnaa $500 iyadoon $1 miisaaniyadda odoroska miisaaniyadda sanadka 2024 aanu kusoo biirin maa $500 siin karnaa laakiin $500 ee askariga dablihii uu qaadan lahaa rag baa kaga dhistay horma guriya intay dalka dhaafeen bay turkiga nin baa baris qabandho guryo dhaadheer buu turkiga ku leeyahay markaasuu ku leeyahay maxamed abiib baa cadowga soomaalilana war ma anigaa cadowga mise adigaaga xoolaha kaaga xoolaha ummadda turkiga fooqyada kaga dhistay baa cadowga who is enemy ma nin kale war noo sheeg halkaad geysay lacagta iyo harkaa waxaad ku isticmaashay ayaa cadow lagu sheegaa nin kale
ورسول دجال كايد دينه ورالتيني ما دلك لو قدسه ورالتيني ما ديا بريا قدسنه أي عدو قسمة لا بتعليل وحن ما وهذا شو على رس ونما كان إن وريريه توبيا كهله دكتب توبنا الله هذا النوع وهذا اللفرنا أنا أنا هذا دكتب حوكر ربنا ده سومالي ما أنا هاي سكون نفلت يعني كي كمات كاكرو أي نوش ده إنا هتيا إن دام سحوي حكتون يعني وين لقينا عدو قسمة لا بتعليل كوا وحاي هذا ما تقنن وكوا وحكر سنة يا خايمين تا أي واحد لسويدية ديدن وكوا هنا يدك حساب تمام ديدية وكوا ديدية إنه مدة الله ذيكو وكوا ديدية إن عدالة مدة الله قد ديدية دستور كا يعني نام كل شيء جاي تدك أنت بدك أعلن ووحلا قري ووحلا قري تصالح دي سيمر نويد حد يقول الدولة ومويتو عمر بن عبد العزيز رجي كوري يا معاوية أنتو ده حيسوى كرنا سافسات كداي إسلا عمر با سيستم كاكو يمتي سيستم كده نالا بس النضوض أيو حومة الإسلام كي واتقرن سن دولة دوميوت حدود دي كتلنس أيا قف سك قاتل جواي مانت أنا وحنا من سنة سومالي لان إن قف كاتود اللي جواي لها شص النضوض هدي قف ضاع ذا ورنا أن حذين وتوجي توجهين وقبضه إن قف كاتود اللي جواي لها إن أينان دب عني وحي عن السنين دب مين عني هدي قف تعدي قبض الله dib umay burbureen institutionski iyo goboladii iyo xuduudihii aan disney gaarnay dib umay burbureen war marka tiraado hal isla xisaabtamo ee dadka uu sheegay professor ka hadlaye marka la doorashada la joogo waxa jicishin master hasanka lacagta haysta jicishin master egaska waxa jicishin reer hebel iyo magacsita haaqil iyo sultaan ka iyo markay doorashada gaadho labada xisbigana gacanta ugu ma jirto masuuliyadii salaadiintana masuuliyadu gacanta ugu ma jirto tusaalana disinaya قوله أحد القرامات كيس سلاطين تصاح لين سلسكو أفتينا كوشجية وأنا لبذا ميدو قرنو قوله سلاطين تصاح لين أنك قلها ما تافتينا شنات بناي قوله أفرادنا تورشوا كوي ميدي لبذا قوله ولي قد قاعد مايان صدق هذه قوله كوري أحد القرامات كوي ميدي ولي قد قاعد مايان كوالا تيجا شخص يو قاعد مايان شقده قبتنا قاعد كاري مايان وحي وطن كوكا تجينا gaari kari maayaan oday alba soo xulay dadkay soo xuleen baridi sheegaya ee qolyaasha ku jiray ahmed maxamed maxamud siilaya kamid aha sheekh muusa jaamac guudad ba kamid aha sheekh abdullah shaal toor ba kamid aha reer soo xulay mamalaayik ba soo xush oday alba soo xulay dooda ka dhaqayba kamid aha abdul qadir jirde ayaa kamid aha reer ba soo xulo keen waxay dhiseen waad arkaysan maanta session ka 8 saacadood buu ka hadlay 8 saacadood والله هنا أنا ولي وان برجو ده حسر هذا أنا وحكوها مي هنا قلا يجوس واللي يتبص عدد يوحى سلف معلمي العقلية أو قلا وقبة دنا ديو دي من سفودي 57 أور أيو سشن سعودي أول السياحان يلا سوق عي ضد كويس السياح ده نقصه توصل قلا تودي ضد كشقيان يوم تدوس أبو شقية عبد القادر ضد ضد مو قلا هكذا يبت الله بس عدد حسين أحمد عيدي أنا قرا ما أنت مركز تدري 8 دقيقة مرة يا أمشي 8 دقيقة حلو بارك جوتي وادم ما يسوي واد قابس واد ركض واد داوت يا سما dadku haday inay doodaan diidan sidee wada noolaanayaan Soomaaliland ta laba shir un baa guuleystay shir saddexaad oo guuleystay kama dhicin wali inta Soomaaliland la isku dhaado isaaqo markay maqnaayeen ay ku maqnaayeen een ay dagaal ku maqnaayeen Ethiopia joogeen way markii hore way shir waayeen oo way isdileen iyaga baabuurta kala dhacay 1990 iyo wax fadhiisteen meesha balgubada la yiraado bal sawiro dad guriyoogii ka qaxay ehelkooga qaar badan la laayay kuwa halka fadhiya kuwa badan dhaawacan yihiin dhibaato dhan qaba soddon maalmood oo rabadaan oo isku soo wareegay ayaa eeg dadku markay dadku soo jeedaan xisaabtamayaan ka xun baan nin wanaagsan noqdaa madaxweynahan maalinta dalka hoggaamin ayaa guddoominaya shirka dadku way wada saaqdeen hoggaankiyo iyo dadku markay dadku xisaabtamayaan macalinka xun baan nin wanaagsan noqonaya shirki marka la afturay dadkaas saambuuso ma haystaan hudheel ma haystaan xabxab ma haystaan biye yar bay afka ku dhuftaan way fadhiistaan ajalada kamid aan daawada anigu sida isku naarayaan ee runta la isku sheegayo midnimadii ay dalka ku soo galeen iyo xoogii bay keentay shirka amniga dalkiisi haddana mirqaan baa lagu yaal burca lagu tagay iyadoo la mirqaasay oo la iskhilaafsan yahay burca la tagay oo war la isku hayno la dhagalaayay oo waa cidna cidna tashan night goonis goosto baa lagu dhawaaqay hargeysa la isku diliyo burco la isla baabay buurama la yimid lix bilood baa cirbaha la iska dhulay haddaad dhegaysataan dooda kamida uu nin hayay haddaad ka dhegaysataan cajiradii uu hayay shirkii boorima lix bilood dadkii isgaraacay waxa ka soo baxay
نظام كصدون يلا بدر سندود ما أنت جاري إيه هذانا ما أنت دكلايك كله فورس صدي صدون كاس سندود ليه بلود أو توضا أو تقالا أو إسكانعنا أو شر لقبه من اللي وسوع ليه من اللي صو وصليه يتوضا أيوك رجع قارب عشان عجلدو لي عجلدو هلي وخذ بدني عاو اللاجئين دي محمد ذاك نستاقو تيدي مردي الله ليه والعاجز يسنا وصيحنا يسنا مركا هدي سومن للدوني دبلها قتيو كو وين رتلا دودا دود لو كلادو raga kuraasada ku fadhiye waa weeydi haday ay cid ku sheegayaan inay dalka ay khaaymiyihiin haday ku sheegayaan inay cid ma aragtay ay cadaw tahay haday cid ku sheegayaan inay qabyaalad cid ku diidan tahay ha soo fariisteen oo ha nala doodeen oo ha sheegeen xujadooda la yimaadeen haatu burhanaku la soo fariist ilaahay ummada markuu hagaajinayo samada de hilba sheelan iyo tamaandhiya basal reeban israayil baa ugu dambeeyay dood buu ka keenay ilaahay quraan buu ka keenay وحليل ورصاد النور إذا سلام ما هنا سلام النور هذا قراكي هذا البوها أيه ضد بوها إننا قلنا سدا سو كلام بيس وقت إنك قل ياشين مركل الدودي وياه لا يصفدوه بو وحكى صوب حيس الحساب طلعان حوله هم طلعوا عنو عدالة ضرو مرك حاكي كم حكمة كيس تسألان كسوقت حاكم باناي عدان تعذهي لمن يبص آخر لكن كورتي وفاك تسبو كان لي سلطان حسن ورنتي مرك كيس وتجوك درجته كوات توجا كورت افكتس باليرادا وحقيقة لرايا جوري باليرا جوري وضد ما فريست كقريب كلام متعلمينا يا قوي يا هندلا صاح ولاي أيام محكم عادي كمان قبض الله فريستو ودقيس كهيري ك ولا دقيس تام ما دام افكتس كل كيس كل رادينيو لكن ما انت قط دك سومالي لرادا اسكرت اي توجان اسكرت الشيشيو توجان اي ورديان واركتن ما نقول با محكمة توضا دعوتينو رجل صار يو او لايفا لايف innaga marka toog la xukumayo lama awoodo xitaa marka qaar baa toog galbaabka loo xidhaa maxaa loo xidhanaya inaan kanan ka baasatiinahayn xukumaya waradaan doonayna marka inaan isbedelno laba shabeel naga raba tii professorku idin sheegan idin sheegayaa waxa lumaya ee aad daawanaysaan waa hantidiini waa karaamadiini waa nabadgelyadiini wallahi billahi tallahi waa darkiisin in shalay toole gaari burcaynta wada marayo nool iyo inta la qabtaa kurka laga jaray qori baa la saaray halkay soo socota ninka u haysta hadaan u koor tagin inuu boor ma fadhiya 2 milyan oo dayday 2 milyan oo daalin 2 milyan oo tuug ba ku aasan halkan oo haduu systemku in yar gacanta ka baxo qorigu qaadanaya deedna deodayaashu way garanayaan kaasan magaalada ka talanaya jaamacadna jiri mayso iskuulna ma jiri soo ma marka qoronka iyo dagaalka iyo dhibaatoodu intayna ku soo gaarin ba halkeeda laga goortaga maanta waxaanu leenahay war inta wada joogta inta wada joogta danteeda hal la ilaaliyo systemka kaliya ta ee dadka wanaagsan ku imanayaan waa laba shay wax weeyaan hebel yeel looran horta waa in systemka doorashooyinku uu socdo wadanka weey professor iska dhaqtar kan la fadhiyay iyo dhaqtar sikil halka ka leeyay dhaqaatiirta kalena inta laga dhowrsanayo hoggaanka siyaasadda laga dhowrsanayo hadalka lala baqayo ragga wax garanaya ay la baqayaan saaxiib deenika inta xariyood ee qaxooti aan garanayno xukuumad yaa ku xukumaya markaad weydiiso ninkaan isla xisaabta ka dooni baa ku xukumaya ninka ku xadaya ku xukumaya markaan waxaan idin leeyahay haluumu meeshan leadership baa loo baahan yahay waxa loo baahan yahay aqli baa loo baahan yahay dad aqli loo garanaya waar hadaad boorama maayar ka tahay intan reeb booramaad maayar u tahay ashuurtooda meel wanaagsan marin doonay baa la garanaya raguna lama dhadhamiyo dadka see lagu garanayaba isweydiinaysaa baanu malaynaya dadka soomaalidu haddaan la isyeelyeelayn maqal dhalatay 300 oo naylood oo dhasho sawtan ayuu awgeysaa usoo dul istaago suuri waka maxaa la yidhaahdaa soomaalki hadda waxay dhasheen darraad dhammaantood soomaalidu maxay ula jirtay soomaalku baraarku ma jiro halkaasu ka cadiyo marka halkaa la joogo ayuu muuqdaa laakiin la dooni maayo wax la doonaya maalinta dadka ummada loo adeegayo nin aan weligii maalin adeegin oo tukaan yar iska haystay ama meel qurbaha iska fadhiyay oo weligii habeen danta ummadu wada leedahay aan ka hadin ayaa maalinta la soo istaaraa waxba la dooranaya la yiraahdo dhibaatooduna waa halkaan ninka istaaran baa la kaxayaa shidaalka lagu shubaa gaariga istaaran ee shaqeynaya haddaad laakiin bal u fiirsada booramay imika dadka laga doortay madaxda looga dhigan idin tusaya bal sawiro weligii nin danta ummada ka hadli kuma jiro bal madaxweyne ku xigeen diyaar iyo kuwa la doortay ma daawateen horta reeb booramo ma aragteen
isku khaanad baa laga soo baxa waay dadka danta umada u taagan loo qaadan lay waa laba shay ninka halgamaya waa nucibti ma daba gashaan ma ilaalisaan lama doontaa wuxuu doonayaa waa qodobkaas qodobka labaadna wax weey kii laydii keenaba waa aabihi kii laydii keenaba waa aabihi ma oran kartaan dadka reer Soomaaliland ma oran karaan war annaga ninkaasi aad nama maro uma baahni ma griifaan kama mutaharaadaan ma yidhaahdaan dooni mayno ilaa qof un baa wuxumayo qof baa xagga jaba marka kii lagu keenaayo aabahaa noqoni ninka gaariga istaaran ay teere shidaalkii ugu jirto kaasaa ku gaarsiinaya hargeysa ku gaarsiinaya markuu dila kaga goosto ha odhanin mid London iska fadhiya ama Mareykanka iska fadhiyey ama Boorama iska jiifo bakhaarkiisa ka shaqeysanay marka lagu leeyahay weligii danta iska shaqeyn suduudan guudu garanba habeen badda guudu ma dib jiri bariiska caruurtiisa iyo tugaagiisu kaadka ama nin iska jiifo nin baa koranaya hebel Mareykanka joogaan jeclaado kaasaa aniga ii noqonayo raacya dee adigu jacaylkaaga annaga noolay been mayside annagu kana jecelna waa inaad tiraado aad iyo aad baad u mahadsantiin asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu masha allah soo dhawaada la jaanqaad shirkadda Telesom maxmil waxay kuu diyaarisay adeega internetka ee fiber optica kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn waa guji waa isha bilikteeda intuu soo gudlanayo hadal bagam hagar la ii ku isticmaal social media kuna daawo wararka ciyaaraha iyo online gameska haddaba maxmil soo gasho gurigaaga xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121